Tani waa sheekada mid ka mid ah qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida oo jeclaystay inuu guud ahaan gobollada deegaanka ku soo maro baaskiil ama bushkuleeti. Waxa uu sheegay inuu 1300 kiiloomitir oo deegaanka gudihiisa ah raba inuu ku maro baaskiilkan. Magiciisu waa Naasir Gaas, waana shaqsi ka mid ah qurbajoogta deegaanka Soomaalida u dhalatay. Waxaa sii sagootiyay wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba qayb ka mid ah shaqaalaha xafiiskaasi. Naasir ayaa markani ka waramaya safarkiisa iyo halka uu ku wajahan yahayba. Waa maalin kale iyo waa maalin kaleeto taariikh qurmeyso. Waa markii labaad aan bartan maaragtay aan kaga bilaabay safarkayga. Laba sano ka hor ayay ahayd markii aan halkan maaragtay ka bilaabay safar 1600 kiilomitir ah oo aan ka bilaabay buurtan Kaaramadha agteeda. Maanta waxaan ka bilaabayaa safarkaygan halkan buurta Kaaramadha jigjiga aan ku mari doono, siduu wasiirku sheegay, deegaanada badankooda aan ku mari doono. Oo waa safar ilaa 1300 kiilomitir oo aan 13 gudahood ay tahay inaan kusoo dhameeyo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Geesta kale iyaguna sagootiyayaasha qayb ka mida Naasir ayaa dhinacooda ka hadlay. Kolley, maanta halkan waxaanu kaga soo qayb galnay Naasir Cumar Gaas oo ah qurbajoog u dhalatay deegaanka, isaga oo baaskiilkiisa ku wareega dhammaan deegaanka qaybiisa kala duwan oo kala duwan, taasoo shaqsigan uu ku dhiiraday inuu masaafada intaa leeg u socdo kuna barto deegaankiisa qaybiisa kala duwan. Waxaan leenahay bogaadin buu mudan yahay, in la garab istaago mudan yahay. Dhacdooyinka noocan oo kale ah run ahaantii caalamka meelo badan bay ka dhacaan, dad badan oo ku wareega adduunka qaybiisa kala duwan. Naasirna wuxuu ka mid yahay shaqsiyaadka qurbajoogta ee deegaankeenna ka soo qayb galay inuu baaskiil ku wareego ilaa deegaanka qaybiisa kala duwan. Marka ka xafiiska dhallinyarada ciyaar ahaan, sharaf ay noo tahay inaan kala soo qayb galno starting pointigsa ama bartii uu ka bilaabi lahaa socdaalkan, isaga oo mari doona dhammaan degmooyinka iyo gobollada ilaa Wardheer gaari doona. Maantana wuxuu bilaabayaa inuu deegaanka gudihiisa inuu ku maro socdaalkan, kaasoo aroorta hadii la yidhaahdo uu ka bilaabi doono magaalada Jijiga oo bartan aan taaganahay uu ka bilaabi doono, isaga oo ku dhammayn doona 1300 kiilomitir masaafo dhan socon doona. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka Laandhaafka Soomaaliga CBA, magaalada Jigjiga. Waaw, wasbirkiisu fiican saaxiib. Wadkeeshi samaa. Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.